garma dooba aan baqin dhalintooy isbiirso ballanteenu boqol sano midkii jiray asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu asxaabta meelo badan dunida ka joogtaan kuna soo wada barnaamijkeenni kiribta soomaali media qodobo kala duwan ayaan afraadka saa afartii sideedii saacba kusoo qaadanna qodobada maanta ugu waaweyn waxaa ka mid ah cabsida dhinaca markay noqoto mt gog lacagta ka imaan karaysa ama 140,000 xabe bitcoinka oo suuqa waxoogaa yara gilgilaya bitcoin oo la tilmaami karaya in uu gacanta dad fara badan u gelayo isticmaalkiisuna soo kordhaya 300,000 xabo oo bitcoin ah oo dad cusub gacantooda galay iyada naftigeedu markaanu fiirineyno qaybta dominantiga iyo kala warwareega markay noqoto duwan saaxiibkii Luna collapse-igiisii ka dambeeyey muddaba laysla daba taagnaay markay noqoto South Korea iyaga ayaa maanta shirkii jaraa'idka ugu horeysay uu qabtay muddo kadib isqabqabsigii duwan waxa uu taagan yahay anigu dowladda South Korea uguma dhagana wax aan galay oo dambi ahna ma jirto qof aan Luna dhahay kaala gado habarteeda ka taabay in la soo qabto kardaan la dareemi karayna fursada dhinaca markay noqoto in goob cusub oo NFT-ga aad si fudud ugu soo iishun garay karayso la partner garowday isla markaana dadku ay awoodi karayaan in kardaan coin-kana ay gadan karayaan kuna gadan karayaan lacagooda cash-ka ama kaararkooda visa iyo mastercard-ada kala duwan ama in ayba kripto kale xitaa ku dhex gadan karayaan iyaga oo isticmaalaya platform-ka la yiraahdo NMKR oo isagu ah platform dhinaca dunida DeFi-ga ka dhex shaqeeya waxaan dareemi karaynaa qodobadaas ayaa ugu waaweyn suuqa markaanu fiirinana waxaan dareemi karaynaa in bitcoin iminka live-kan ama xilligan muuqaalkan duubayna uu maraya eriyada 28,800 maraykanka 2% ku dhawaad ayuuna hoos yara yahay markaanu fiirinaa hal iyo dhibic percentage 4% la soo dhaafay laakiin kuwan aad u fara badan ayaa dhinaca markay noqoto gain-ka 4% saxaab fara badan ay ka faa'iideysteen waxaana ka mid ah dogecoin zilliqa filecoin monara fmos iyo tezos iyo eos xrb oo xoogaa madaxa soo qaaday laakiin waxaan dareemi karaynaa doge eygwa boodbooday waxaa waaye farxaddiisa la marayaa xaalkiisuna tamaashlacleyn ayuu ku jiraa ma tabashe aanu aragno markay noqoto xaalka iyo dhinaca markaa bitcoin-ka aanu dib u bilicsanno 300,000 xabo bitcoin ah ayaa gacanta dad cusub oo reer kripto ah u galay wuxuuna ka soo baxay gacanta asxaab faro muddo ku haysato haynkeri weysay iska dadsigii markay timaado collapse-igii ama kala cararkii Luna Celsius iyo kuwa kale oo aad u fara badan waxaana dareemi karaynaa xoogaa cabsida suuqu in moral ay yara hesho dad aad u fara badan markaanu fiirino dhinaca Glassnode oo Jane Data-da inaan wadaagayso in aan dareemi karayno fursada aad u fiican inuu haysto bitcoin-ka markay noqoto sida dadku ay gacmaha hooda uga baxay oo gacmo kale u galayo isla markaana dadka muddada kooban haysta iyo dadka muddada dheer haystana ay isugu kala warwareegayaan markay noqoto bitcoin-ka dad aad u fara badan ayaan waxay taagiyeen xilligii dadku ay kordhin lahaayeen bitcoin-koodii waxaad moodaa in suuqu uu kasoo yara baxayo eriyadii 2022-2017 ay ahayd eriyadii ugu wacnayd ay dadku bitcoin gacantooda inuu soo gala ay hubsanayeen halka kuwa kalena xilligaas ay hubinayeen in gacantooda bitcoinku uu ka baxo ay taageen op maxaana helay waa kii agosto kale 2020 kasoo cararay ilaa iyo 2020 agosto waxaan dareemi karaynay ilaa iyo 2020 in 2020 iyo jajja bitcoin uu taabtay welina darbigii 2020 barteed ayuu taagay horajadu qaybta sarana way jirtaa waxaan dareemi karaynaa holderisku inay soo badanayaan maalinba maalinta ka dambeyso fursado badan ay helayaan in bitcoin-ka raqiis ah weli gacanta ay ku dhigaan dad aad u fara badanna ay u soo dumaan dhaclaynayaan taasoo jirto ayaa haddana warar kale waxa iska jiro xuraanteedu cabsi yara keeni karto dadka aan xogta si dhaba qaybta dambe aan kala socono ah mt gog bitcoin-kii exchange-igii ugu horeysay 2014-kii hackerisku barqacad ay iska qaateen maalmo socota qaadashadeedu isqabqabsigeeduna muddo uu soo jiitamayay 2014-kii ilaa iyo iminka waxaa la isku haystay 800,000 xabo oo bitcoin-o ninkii mt gog wiilkii reer
فرنسيتي حريم فيزيكا كفرتي كسيانتي كواتا كجابان يو كوميونيتي غير كربتو او لا يمي كفرق اسكو دغير قود بدل لا اسكو دغير واخا كمي داخل الفرنسيسا ميشا الاحمر اي ام تي جوك سيدت بقول لك كتو كرو حبا بيتكوين ايا لا قاتاي واخا غانتا لو هايا هو باجس الى حد لا سو بدباديه بقول لك كتو بقول افرت كرو حبا او بيتكوين اسغي إلا بحيو وحا كهوريسا إن سدح شروط الله يسلا قرطو كوميونيتي غير كريبتو تاغن عدنغا بيتكوين كي أمتي قوغ نغا جيرا هداي دون نصينا إيسان بيتكوين كاشي بيتكوين قول دينا سو بود بودة يلي مينا نغا فوغا جينا دلعاكتو دا قادة تانو كوين قال لي أح نصيسان حالكا قدي عايمسكا إيا عايري عايما مدي دا نظام كي أحاينة أي تاغيهين ورمشان كوينن ايدن ما حسابي كرن لما استرانه لعقت يوان تقيب حان ايدن ودنا مالنتا سنه با سبلاي لوغو دفنا او كومبليكيت كلا نوقو كاري ساما ان اي دهان ميلا دحدحاد اسو ماينينا مركاي نوقتو كو دفشدا او يوانتا لعقت يانتا جبان مركو لمسينا يو كلا قاب كي اسو ماينيس اي بي تاغي هي بيتكوين خوغا يارا اسو كين خليننا دليار دي رير كوميونيتي رير كربتن وحي تاغي هي بيتكوين كاشي بيتكوين جولد ادوسن كاميتا هين كوينن كينا بيتكوين انا هيسن اسكا دايه لبدا صورت ان كا ودا حدلنو ايغون waxay taagiin labadaas mid kamida tuura yenta noogu bedela kan labaad bitcoin cash iyo aan dhaho en bitcoin aan idin siinno bitcoin inta idin siin kari weynane waxaan idin siinaynaa yenta taas marka waxay keento wuxooga buuqa oo qaybta hoose jiro mar walba aan ugu heshi karin 2000 iyo 2020 ayaa xogaa ugu dhaweeyd markii kulamada zoomka aad community isugu imaajirto tagnaibal emailadana en bal maxaan u yeelnaa war maxaa halkeen ay guusheen ay ku jirtaa odayaasha beerta ay noo dareene gabagabadii waxay noqotay in la jiraahdo laba mid laba saf kala noqdo ama laba kala group codayna qaada qaybta cod ku noqdo ayaanu gartayda galeena oo ah inay dun qaadataan 400 kun ay habbe bitcoin ka idin wada qaybina 800 kun habana waayo waxa la rabo in 400 kan loo qaybsho dadka ko bitcoin cash aan qaybida ka siina iyo yen iyo inaan anaga soo gadno suuqa ku soo xaraashano yen aan wadnaan idin keenno go'aanka hadda email ah ay sugeynaa iyo votingka sidoo dhici doono waxana arintaas xogaa suuqa ay ka kaliftay cabsi laakiin 8% ku dhawaad waxaan dhameyn ayay wax ka qaban kareysa suuqan markay noqoto spotka hadii 400 kun haboob bitcoin atimaado kun ila 2000 oo qura ayay wax ka bedeli kareysa oo yada naftigaad xogga iska cunaysa maadaama bitcoin muddooyinka buusan maalin qura 2000 oo sabsi degdeg ah in madaxa u qaadin waana dareemi kareynaa in kasbaan arki kareynaa areada 28 iyo 800 kan inuu ku sii adkaysanayo waana arkaynaa bal xaalku arintaasi sida uu noqdo laakiin kala waxaan dareemi kareynaa kardana in bitcoin aad gadato kaararka visa ee sarkaarka ku gadato NFT soo issue gareyso waxa u fudeynaya partner cusub oo ay Cardano ama company gan in IOH Global ay la sameeyeen company gan la yiraahdo NMKR oo isaguna kan way ka qaadan doona bal ka qaybgalka markay noqoto in NFT yada kala duwan lagu soo issue gareeyo platformka Cardano blockchain kiisa dadkuna ay awoodi karaan lacagta warqadaha ama visa mastercardka digital ahaanta lacagtaada wadanka aad ku nooshahay aad uga gadan kareyso qoladaas waana arrin iska wanaagsan kalifi kareysana fursado fara badan in ay dad siiso duwan oo taagan anigu shaqada ku lihi oo qofna ma badhihiinbo loona gado South Korea waxay taageeyeen odaga dacwad cad oo qof shakhsi ah ama qolo ay si dhab ah u haysto ma jirtay community-gu iyo isaga waxbay isku fahmi laayeen waan leeyahay flagada ay u taageeyay hay'adaha sharciyaduna aniga xaq ayaan ugu leeyahay wadanka inaan ku noolaado aniga oo xoraa u taageeyay xubno u hadlay South Korea waxay taageeyeen ma jiraan sharciyad dhab ah oo dhameystiran oo ninkan iminka lagu maxkamaday karayo oo macnaheedu yahay odagu intuu la gambiyay waa la gambiyay idinkii idin taala sheekadiino anaga waxba uma hayno heedaha wadanka Mareykanka sharciyada wadanka Mareykanka iyagu naftigooda arrimahaas dabada ka riixay laakiin waxaan dareemi karaynaa iminka dhowaan in Singapore uu ku laabanayo isagoon xabsina ka baqanayno taagan anigu xoraan ahay qofkan loona gado dhahare hayso hor istaago iska hawt hawt kuna ma wanaagsana in lagu fogaado nasaabti sidkooda dhahayo jawiga crypto waa haddaan ugu cusub tahay like subscribe share bani aad imka gadma wax badan ay crypto Soomaali media ay ka saacadi karaysa dad far badan oo Soomaaliya inay gaarto abra sidax labaad kulli sidad boqol ayuu maraya hadrami karayna seriam isaga naftigiisu waxa ay noo soo dhaam gareysmayo darbiga 2000 aad u tag waxa iska macquula fursada ugu wanaagsan inay iska noqoto trade kaada ka qaado dhinaca markay noqoto hard fork giisa ama uguridiisa proof of stake ayada naftigeeda warbixin kala duwan iyo xogaa ka soo kala baxbaxaya
waxaan laga yaabaa in isbeddel weyn dhaco inta arrimahaasi sii jiraan Ethereum Classic kasii faa'iidayso, Cardano iyo BNB kasii faa'iidayso, dhinaca tradeka markay noqoto Cosmos isaga naftigiisa fiiri, Matic fursada trade aan ka heli karnaa, Jaynik application iyo smart contract ayuu soo wadaa, dhegta u haya Jaynik iyo uusan idin ka hoos bixin oo idin dhihina baaxda reer kribto Soomaali media nama soo gaarsiin xaaladaha dhinaca Jaynik. Algorand iyo VChain Filecoin dhinaca tradeka markay noqoto waxoogaa dhaqdhaqaaq waa leeyahay, meeshuna waa hawt hawtkuna ma wanaagsanayd nagu fogaaday. Inta muuqaalkan mid la mid ah aan dib ugu soo kulmi doono hanti kaga tigaa sidaas iyo nabadgelyo noolu kora tiriyo inamaana alla hawdka yaan lagu fogaan. وعشاء دبوح سميه قرم ذوب آم بطن للنتوي إسبيرسو بلنتينو واشقو بلنتينو واشقو بلنتينو واشقو بلنتينو واشقو بقل صنا متكي تريه وعشاء ذبوح سميه قرم ذوب آم بطن.